هاست را فيتوريا سيمبر عايش ميل بتشوكتي سود بعض سوغلا سوغلا كل جين سوغلا هاست را فيتوريا سيمبر عايش ميل بتشوكتي سوغلا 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 سود بعض وحان ماركور ونسيجيا سوغلا سوغلا سود بعض هاست را فيتوريا سيمبر عايش فيفا لا ريفولوشوني هاست را فيتوريا سيمبر عايش We are the world, Kakayasha G3, the best G3. We are the world. I do Karana Nai, Melka Statutini, Wahwalbo, Soda Wada and Le, Abraham and Le, I do Kana. We are globalization. Today we become development. We become conservative. We become technology, we become an strong OPEC petrol can cashier corobi na lagale na shirkat oo aad weyn maantu waa mahad aad weyn dulki Somalia a reserve area daha ee irir samaraha petrol baa laga soo saaray so we are strong waxaanu naqanay globalization waxaanu naqanay dunka wax la qabsanayna waxaan rabaa marka hore aan ku soo celinaya video geeru soo sheegay aan ku soo celinaya ku celinaya farxad bay tahay maanta dul Soomaali petrol laga soo saaray farxad weyn bay tahay dul Soomaali petrol laga soo saaray farxad weyn bay tahay markii kale dul irir Soomaali petrol laga soo saaray farxad bay leedahay in wasiir ka warfaafinta Ethiopia dir ah inuu ka hadlay oo xariga ka jiray farxad bay tahay That is events wa horumar wa xaqiiqada haqqa in dir'a u xariga ka gooyay wasiirka warfaafinta Ethiopia ee Ahmed Shide the most greatest man oo madaxweynaha direeta hadduu leeyahay ee kulanka la xad waxaan u hambalyeynayaa Mr. President Panorania Wazirma wa President Kidred Ahmed Shide O Harika Kajari Ethiopia Mudane Dr. Ahmed Shide O Harika Kajari Elashi Uguri Shidal Kaha Elajahi Elele Somali Uguri Niki Shidal Kajari Ahmed is most gracious man ani ada un tagara wa ninka naqana yuma dhaxayna kulka dhaxay wa ana ninki ugu horeeyay ee eel petrol Soomaali la xariga ka jiray wa mahad ilaahay la ilaaha illa allah wahdu la sharika la lahu almulku wal hamdu wa hiya takuzu mulki ilaaha si ninka marka gaar ahaan wuxuu dhashay nin direed beesha gureed ayaa eelasha jiray eelashiyan ka hadlaynaa mar kale oon ila hadlayaa wallahi eelasha la sheegayo ee Ethiopia koo waxa laga helay saliid waxa laga helay gaaska cad waxa laga helay gaaska diyaaradaha waxa laga helay petroleumka waxa laga helay nafto iyo wax walba marka waxaan aniga rabaa inaan u sharxo dhalinyarada gobolka Shabeelle zone oo ay degan yihiin beelaha irir Soomaali sida dir iyo hawiye goobta ugu weyn oo laga helay shidaalka weeyaan marka waxaan ka hadlayaa gobolka Shabeelaha ah caasimadda deegaanka Gaadhay yaa dego weeye waxa uu qaqaan nigala nigala hadda waxaa dego beesha gaar ahaan bah jamal maxamed waxaa dego shiikhaal iyo beesha habar gidir baa degto dhulka beesha habar gidir oo deegaanadeen yihiin mustaxiil habar gidir petrol haystiin ya ku wareerina beeraha beeraha shabeelle petrol kiina doonta ku jeer
degmada mustaxiil bay habargeedii digtaa iyo beesha jiidle iyo beesha xawaadle waxa kaloo meesha dego beesha makaahiil ogaadeen laf yar ogaadeen inta kale waa yar samaan waxa halkan ku cad in ku cadeynaya meesha iyo gobolka shidaalka laga helay dhulka degmo iyo gobolka iyo dhul waa dhul yar samaale irir samaale la hadlaya betrool baa maanta soo saartay hawdka reserve area ethiopia killing six bay u baahantiin inaad samaysiin irir samaale waa in shacabka direed indiinijka ah nasiibkooda inay ka helaan xuquuqdooda iyo qaataan samiga ugu weyn waa waxaan ka hadlay maantu kelmad baan nii sheegayaa haweeye xaniyahooda waa habar gidir waa irir soomaale waa haweeye waa hiraab beeraha webiyada iyo in walbaad haysatiin xaq baad u leediin waxaatiin irir soomaale hawiya habar gidir aan la hadlayaa maanta waxaa soo kordhay ceelashii betroolka ee ethiopia reserve area ee hawdka ethiopia hawiya leh habar gidir baa leh irir soomaale leh habar gidir wixii dagaal mustaxiil marka waxaa loo baahan yahay waan halkan ka xusayaa xoogga hiraab iyo kartida hiraab iyo guusha hiraab la dagaalantay daarood iyo wax walba waa hawiye waa habar gidir khaasatan habar gidir waxaan halkan ku soo xoynsayaa general caydiid is legend waa ninkii diiday amerikaan iyo wax walba unisom iyo wax walba kuma soo gaarin igaad ee diiday in irir soomaale la dulmo ceelashaa waxaan ku magacaabayaa guushii uu caydiid soo hoyay maanta waxaa la doonayaa habar gidir iyo kelinka golmudug iyo say u dhan yihiin hiraab iyo say u dhan yihiin irir soomaale in xaqooda soo dhacsadaan maanta ethiopia betrool baa laga soo saaray waxaa laga soo saaray dhulka direed dhulka irir soomaale waxaan dhihi sheegayaa habar gidir moos babay webiyada meel walba jubbooyinka shabeellaha hoose jubbada hoose jubbada sare adinkaa leh oo u dagaalamo haysta maanta waxaa nii dhiman hagashadii iyo qabsashadii aad qabsan laheedeen ceelasha betroolka la saagay ceelasha betrool dir baa leh xooggoodu waa habar gidir habar gidir waxaan doonayaa inay dalbadaan kilinka lixaad in la dalbado weya habar gidir webiyadii iyo beerihii iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo soomaaliya hanateen iyo geesinimadii ilaa maraykan iska celiseen oo dhulka ku jiidateen waad guulaysateen waxaa loo baahayaa inaad u soo jeesataan ceelashiinu betroolka soo dhacsada ceelasha betroolka waxaa leh irir soomaale waxaa leh habar gidir baa leh wax kala dhan sooma qaadin ceelasha betroolka maanta lasoo saaray waxaa leh habar gidir meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay kilinka lixaad waa kilin habar gidira irir soomaala waa kilin dira maaha kilin ogaadeen sheeganayo sida kilinka soomaali loo leeyahay habar gidiraan la hadlayaa waa in darsi loo dhigaa ethiopia xaqiina kasoo ceshanna oo aan betroolka gacanta ku dhignaa oo aan maamul goboleed kilinka hawdka kilinka lixaad reserve area gacanta ku dhignaa oo wax la qaybsanaa ethiopia oo aan ku gubaabinaa dowladdan cusub ee dulmiga diidan oo abii ka taliyo iyo inaan u sheegno wasiirka axmed shide iyo inaan u sheegno wasiiradda ubax in fircoon ilay uusan haysan dhul dirir leh habar gidir waxay la dagaalantay si aad barewey ka saartay usa habar gidir waxay la dagaalantay maraykan oo soo hujuma dhulku jee maanta habar gidir waxaan ku wacyigelinayaa waa inaan iska celinaa fircoon cabdi ili betrool baa la helay waxaanu nahay xooggii irir soomaale waxaanu nahay xooggii hiraab
waxaanu nahay xoogii direed waxaanu nahay xoogii Itoobiya horumar gaarsiin lahaa marka waan Itoobiya ka loo sheegaa kilinka la had ba petrolka laga soo saaray inaan dib u qabsano dib u soo celino abdii la iska celino iyo doofaar ma daayro darad iska celino hasta la victoria sabra haash ma salaam